xisbiga muxaafidka ee kulmiyeeya taageerayaashiisa ayaa maalintii shanaad ee ololaha xisbigooda magaalada madaxda gobolka Sanaag ee Ceergaabo ku soo bandhigay awoodda taageeray ku dhexleel yihiin bulshada degmadaasi waxana taageerayaashan subaxnimadii hore saaka socod iyo gaadiid ku soo mareen wadooyinka magaalada Ceergaabo iyagoo aakhirkiin isugu biyo shubtay beerta xurriyadda magaaladaasi waxana taageerayaashan isu soo buxooda kala qayb galay wasiir dowladda wasaaradda ganacsiga Soomaaliland barasaabka gobolka Sanaag gudida kaambeynka xisbiga kulmiye siyaasiyiin xildhibaano iyo liin kale ugu horeynba waxa halkaasii ka hadlay gudoomiyaha xisbiga kulmiye ee gobolka Sanaag Yuusuf Xasan Faarax xildhibaano iyo masuuliyiin kale maalintii dhaweyn ee xisbiga wadanka halka ka hadlayay ayaa mudanaan saaxiibnahay oo golaha deegaankana isku nahay in badanna ahaa xisbiga kulmiye ayaa halka ka hadlay mudanuhu wuxuu sheegay inay kulmiye qabsadeen wuxuu ku sheegay miyuu kulmiye mudanaa laftiisa iyo xirsiba maanta laga bilaabo waa miyuu wadani wey annagu waanu ilaalinaynaa wadana waa naloo ku yidiinay maantana diyaar baanu u nahay ADIFOR baa nala kaga helay ADIFORkii oo siday soaxibna loogaa muuse waa kii taliyayayna dalka burburin maydaale la isgaranaynaa dhammaan waxaan leeyahay taageerayaasha war codkeenna soo kulmiyo uma hayno codkeenna soo kulmiyo maaha soo muuse bixi dooran mayno cadaynaya kulmiye taageeradiisu waa kuwaas maaha reer kulmiye dad soo sawira dad caabuda iyo diinta buudhiisamka oo ka dhiga taageere oo social media ku soo daadiya waynu ku sii socon doonaa guushoorteennay ka muuqataa waynu guulaysanaynaa Ceergaabo waa 104 goob odayneed ninkii laga waayo iyo xisbigii laga waayo waynu arki doonaa balanteedu waa 13-ka bisha halkaasaynu isku arki doonaa halkaasaa lagu kala bixi doonaa waan ku salaamayaa walaalayaal muhadaysa kulmiye xaggumaysiyokulmiye ha noolaado gudoomiye musadexe hadla ha guulaysto xisbiyada qaranka ay joojiyaan hadallada xalafta leo dhibaatada keenaya waxaan ka codsanayaa rag fadlansada xisbiba inay joojiyaan gabagabadiina waxa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha guddida kaambeynka xisbiga kulmiye ee gobolka Sanaag xildhibaan Ibraahim Carraale Ruush barasaabka gobolka Sanaag Axmed Cabdi Falay iyo weliba sidoo kale wasiir dowladda wasaaradda ganacsiga Soomaaliland Maxamuud Warsame Jaamac oo raaliyadii ay soo dhammaanayaan oo ay gabagaban yihiin oo laba keliya ay ka hadheen sida caadada ah warqadda codaynta ee lagu codaynayo xisbiga kulmiye dhexdu ku jira uxudna way ka saraysaa wadayna waa ka hooseeya halkaa dhexe ayaa calaamada la hubsanaysaan halkaa dhexe ee muuse biixi ama kulmiye hortiisa ayaa calaamadii loo isku tallaaba ama saxa aa ku dhufanaysaan si aanay idinka khaldamin taa iyadana ka maqani ka jooga ha gaadhsiiyo mana waxqabadka xagga diinta culimada iyo inta diinta jecel dhammaanteenba waxaynu nahay xisbigii diinta sare u qaaday ee Soomaaliland ee ugu horreeyabana idaacadda qur-aanka ah qur-aanku uu ka baxayo iyo wacdigu yaa keenay waxaan dan weynaa reer Ceergaabana u sheegayaa maadaama aynu nahay gobolkii khayraadka iyo gobolkii nimcada quluunteennuna inay noqoto dadkii abaalkii noo gelay celiya abaal baan laynagu leeyahay godoonkii baa laynaga saaray kulmiye waxbuuina geliyay soomaaha iyo reer soomaaliland runteen ma dooranayaan waxay dooranayaan xisbi la tijaabiyey waxay dooranayaan musharaxa madaxweyne ee xisbiga kulmiye muuse biixi cabdi cabdiraxmaan axmed ilsar star tv magaalada Ceergaabo